wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug cabdiweli cabdulaahi jaamac oo ay wehliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaas doctor cabdiweli maxamed axmed iyo agaasimka caafimaadka degmada gurceel nevisa maxamed nuur ayaa kormeer isugu jira indheindheyn iyo ukurgal xaaladeed waxa ay ku tageen qaar ka mid a isbitaalada ku yaala degmada gurceel ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka galmudug mas-uuliyiintan ayaa waxa ay tageen isbitaalka weyn ee sterliin ee degmada gurceel oo ah isbitaalka ug weyn degmada kaasi oo laga soo aado deegaana fofog waxayna agaasimka isbitaalkaas raxmed jiirow ay ka dhageysteen baahayaha daran ee hadda ka jira isbitaalka sterliin ee degmada gurceel dhanka kale agaasimka caafimaadka degmada gurceel nevisa maxamed nur ayaa uga warbixisay wasiirka bahayaha caafimaad ee ka jira degmada gurceel iyo deegaanada hoosyimaada oo ah kuwa aada u ballaaran waxayna si gaara uga cadsatay xarumo lagu daweeyo hooyada iyo dhallaanka oo iyagoo ah kuwo nugul mar walba wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug cabdiweli cabdulaahi jaamac ayaa ballan qaaday ka wasaarad ahaan inay wax ka qabanayaan baahiyahan caafimaad sida ugu dhaqsiyaha badan ina wasaaraddu ka warqabi doonto baahiyaha caafimaad ee ka jira degmada gurceyl ee gobolka galgaduud isbitaal kayserlone oo ah isbitaal kaugu weyn ee gobolka ayaa sannadihii dambe u shaqayn sidii looga bartay isagoona dadka deegaanka ay caafimaad u raadsadaan isbitaalla galay oo gaar loo leeyahay farxaan axmed cabdiradio iyo t v ga galgaduud gurcel